waad cabanaysaan cabashadeedu way batay way badatay way batay. Markii hore waxaa loo odhan jiray dumar baan jirin gaabka buuxiya, iminka way jiraane, maxay tahay caqabada idin haysataa? Haddii aad cabanaysaan ciddii aad ka cabanayseen uu nin yahay, kaadu cabanaysaanna uu nin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena dunida haweenka. Barnaamijkeena dunida haweenka toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa tacadiyada ay badanaa haweenku la kulmaan iyo sidii ay ugu heli lahaayeen adeeg sharci tacadiyada. Barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah laba qareen oo kala ah Nasriin Cabdishakuur Axmed iyo Siman Axmed Cali oo labaduba ka howlgala xafiiska sharciga ee Wadajir. Labadooda waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka dunida iyo haweenka iyo CBA TV. Su'aasha koowaad haddii aan idin weydiiyo, marka haweenka tacadi ku soo dhaco qaabkee ayaa loogu doodaa? Haddii aan ku horeeyo Siman. Asalaamu calaykum, aad baan mahadsantahay walaalo, su'aashu waa su'aal fiican. Horta haweenku waxay ka mid yihiin muwaadiniinta ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, sidaan wada ognahayna xeer gaara ma laha. Dastuurka qodobka 8-aad baana sheegaya in maxay ahaatay all citizens ama muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan faqradiisa 1-aad in ay sameen yihiin iyadoon loo kala saarayn cirdiga ama halka ay ka soo jeedaan. Marka sida aan ugu shaqeyno nimanka kale ama cidda kale dacwoonaysan baan iyagana ugu shaqeynaa oo de focus gaara ma saarno, inkastoo ay ku xidhan yihiin dacwadaha aynu la yimaadaan. Marka waxay ku xidhan yihiin kama duwan adeegyada sharciga kale la qabtay, kuwaasunbay inta badan la mid yihiin. Waxay ku xidhantahay laakiin hadba dacwadu noocay tahay oo family law baa jira oo marka de ninkee naagto isku dhacaan oo kale, taasi de waa wax habij, waa wax soo noqnoqdo, de wax focus gaar ah oo loo baahan la focus garay ma jirto. Laakiin dacwadaha qaar baa serious ah oo de loo baahan emotionally ku damage garaynaya. Marka si guud ahaan haddaan ka hadlo, kuwa waxay ku xidhan hadba dacwadu sida ay tahay. Aad baad u mahadsan tahay adiguna dhinacaaga walaal Nasriin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsan tihiin marka horeysa tacadiyada haweenka iyo qaabka loogu shaqeeya way kala duwan yihiin. Tacadiyada haweenka qaar baa criminala, qaar baa xeerlaanta ogtaa oo dhibanaha oo dhinaca taga. Marka qareen laga hadlayna, inta badan anagu waxaan mar walba u doonaa waxaweyaan dhinaca eedaysana ayaan garab siina. Tacadiyada haweenka ku dhaca way farabadan yihiin. Waxaa ka mid a kufsiga, waxaa ka mid a dee jirdilka oo kale, waxaasi criminal bay noqdaan. Inta badan tacadiyada haweenka ku dhaca waxa weeyaan dacwado ciqaaba weeye qaranka dhibana ka ah, xafiiska xeerlaanta ooga. Marka qareenadu waxay ku leeyihiin markay dhibanto u timaado talo sharci iyo hagis. Marka anagu waxaan siinaa talo sharci, waana nu hagnaa. Laakiin ma jiraan dacwado gaar ah oo sidaa Siman sheegtay oo interest gaara la siiyo oo haweenku ay wataan. Waxay la mid yihiin bulshada inteeda kale ee dacwoota xuquuqdooda raadisa, xuquuq siman bay dadku leeyihiin. Tacadiyada haweenka u gaaray soo noqnoqdaa waxay u badan waxa weeyaan waa kufsiga. Kufsigeena iminka de waaba lala qaybsadayo, macal ragga laftoodaaba la kufsadaaba oo inama yararbay ku dhacdaa. Marka taana qaranka dhibanaka oo xafiiska xeerlaanta ooga, qareenaduna san sheegay inta badan dhinacayadaysana ay difaacaan. Hase ahaatee, haddana waxay leeyihiin option kale oo waxay siiyaan talo sharci. Dumarku waxba ma kufsadaan, ilaa iminkana lama haya kiis la leeyahay gabadhaasa waxaa kufsi geysatay oo inta maxkamad la soo horjeega istaajiyay xukun ku dhacay, ilaa imka lama hayo, lama maqal Soomaaliya oo dhan. Laakiin inta badan wuxuu ku dhacaa inama yaryar, inama dhalinyaro ah, inama yaryar oo daadoodu aada u yaryar tahay. Marka iminka kufsigii berigii hore ku koobnaan jiray haweenka iyo hablaha yaryar way ka soo gudubtay. Wadde waxay marisaa in namada yaraana la kufsado iyagoo dee yaryar oo aada u sii yaryar iyo iyagoo waaweynba way jiraan. Waa tahay Nasriin, ayaan adiga kugu soo laabtay maxay yihiin tacadiyada ugu badan ee haweenku la kulmaan ama goobaha sharciga markay idinku yimaadaan? Tacadiyada ma jiraan qaar u badan oo inta badan haweenku la kulmaan oo soo noqnoqda? Aansan sheegayba tacadiyada haweenku way ka farabadan yihiin intaa sharciga timaada.
meelo badan buu horta tacadiyeel kaga socdaan. Waxa weeyaan haday la baariso baaris dheeraad ah ay u baahan tahay. Inta laakiin anagu aan ka aragnaa ama aan ka maqalnaa mana soo gaadhaa waxa weeye in tacadiyada muuqda ee la arkaa waxa weeyaan waa kufsiga arrimo qoys oo kale tacadiya arrimo qoys ka dhaca oo kale laakiin intooda badan waxa weeyaan dee ciqaab bay isku bedelaan ciqaab bay noqdaan markay ciqaab noqdaanna xafiiska xeerlaanta ayaa ooga oo wixii waxay noqotaa dacwad ciqaab oo qaranku dhibana ka yahay sidaa darteed inta annaga noo timaadaan u shaqeynaa waxay u badan yihiin kuwa aan tala sharci siino oo aanan maxkamadda horteeda maadaama qareenanahay aanan ku mateli karin oo tala sharci siino oo uma doodi kartaan haa uma doodi karna sharciyan inagu qareenanahay oo eedaysanahan inta badan aan dhinaciisa u doonaa marka waxaan ugu leeyahay annagu aan siinaa tala sharci yahagis marka tala sharci yahagis baan siinaa wixii waxa nooga banaan madaniya ee haweenku noola imaadaan dacwado madaniyana waanu galnaa waanu difaacnaa qaab nuceed u difaacdaan kuwaas oo kale waxaan u difaacnaa horta maxkamadda qaraarka gaadha oo dacwada maxkamad bay horta halaayada go-aanka ka soo saarta ka qareen ahaan waajibka naga saaran unbaan gudanaa sax isla siman su-aasha haddaan adiga kugu soo celiyo maxay yihiin majoranti haweenku tacdiyada ugu badan ay idinku imaadaan markay idiin imaanayaan goobaha adeega sharciga ay la kulmaan ama ay ka cabanayaan walaalo inta badan waxay ka cabtaan waa faamiliga waa faamiliga waa arrimo qoys oo ay ka mid yihiin beelkii iyo maxay ahaytoy ubadkii uu ka qaatay iyo meherkii uu ka dafiray waxaas oo meelan ay inta badan u badan yihiin markaa ka qareen ahaan arrimahaas waxaa la yidhaahdaa waa family law waa civil law waxa weeyaan waa arrin madaniyeed markaa arrinkaa madaniga waanu la dhaqaajinaayo afkeedaan ku hadanaayo waanu difaacnaayo wixii procedure ah ayaanu marnaa haa dacwootaanu rahnaa way dacwoonaysa iyadii baa dacwoota ah halka markay ciqaabta tahay dhibban marka laleeyahay ama dhibane waa qofka falka loo geystay nin iyo naag markaa marka iyadu dhibban tahay xafiiska xeerlaanta ayaa shaqo kuleh wixii annagana soo gaadha waa talo sharci uun iyo inaanu hagno haa aanu ku nolaano goobtaasaa nagaga haboon waa markay qofku arrin ciqaabeed u socdo matalan hadduu kufsi ku dhaco hadduu jirdil ku dhaco dhaawac ay ka cabanayso waxaan raahnaa annaga waa nagala haboon yahay halkaa tag halkaa mar sifooyinkaa tag oo markaa marka ugu horeysa waxaanu sheegnaa haddii imika uu dhaawac oo kale uu gaadho kufsiga dee isnimaba gaadhnoo dhakhtareen dhulkaasaa la geeyaa laakiin wixii annaga iyagoo socdo noo yimaado waxaanu raahnaa oon dhaawacaan aragno waan dee halku ka bilaamayay dacwo sadhigu ka bilaamayay waanu sheegnaa halka rugta degan tahay haa brocesskaasaan ku caawinaa waa haddii ay tahay dhiban waxaa jira qaar kaloo dumaroonu difaacno kuwaasi waa eedaysan baa la yidhaahdaa waa qofkii wax geystay ama dhib geystay waxaan dee waa waa isku mio sida brocedureku sheegayo dee inaan wakaalad ku qorano maxay ahaytay qofkii dan brocedureka usoo marno maxkamadihii derajooyinkii dhammaan usoo wada marno deen wixii aan ka difaaci karnaan ka difaacno haddii aan ku soo noqdo su-aasha xigta nasreynay qofka tacadi ku dhacay ciduu doono ha noqdo sidee buu ka heli karaa adeeg sharci ama ku heli karaa yacni meel uu adeegii sharciga ka heli karayo maxaa u fududeynaya walaal qofku markuu tacadi uu ku dhaco tacadiga haddaan laba u kala qaadno waxa weeyaan waa tacadi ciqaab noqonaya markaa wuxuu u kacayaa dee saldhig buu ka dacwoonayaa brocesskaasay maraysa haddii uu qofkii arrin madani tahay qareenadu ciidaasi ka badan yihiin maxkamadaha aageeda waxay ku wada leeyihiin xafiisyo waa la tilmaamayaa xafiiskaygan wada jir wuxuu ka shaqeeyaa dacwadaha madaniga ciqaabta uu gala qareenadaasoo kale ayay u imanayaan dadku saasay ku helayaan adeeg sharci oo haddii qareenu gelayana maxkamadda horteeda lagu matalo haddii kalena saldhigbay ka bilaabataa procedure bay martaa waxa u dooda xeer ilaaliyii qaranka dhibana ka ah mas-uuliyadda waxay koraysaa markaas dhinacii qaranka
لكن إمك هذا بيبدو قرنا يعني قرنا دينا واي بطن ملك استوي تشوغان حفيسيان لين هاي مركا محكمة تتماتو شد أوجه رئيس الباب كوجه رئيس وحق سوق قبلني حفيس قرن مركا إمك وان بضني إدي أذيك شرعو بهان دوا حكم ده حفيس كي هو ذي شرو محكمة أكتي لا شارنا هاي يا حفيس كمل نلم ده مركا قام فرم بنك سود وين أو حفيس يلا ساك عاونا أنت بدون ما حد سنتين وطاي سمنة هتاعد هو سعليا متشيران كيسس تعديو إذا صومرو يعني هذا هالس بدن أما استعدين كيسس كانوا واقوي وخطر تبضاي أنت تقول شرتين هاوشن قرين ماذا والله هو بدنه لكن ده أنت بالمري الله أنت بدن كوف سيجار تنوصل النقطة كوف سيجار أنا بدي دين عكمني هنا ما متلي كرنا oo xiraanta shaqo kule laakiin wixii tala sharci aanu seena marka kiisaska ugu badan aan arka waa inay yar uu weyn ku fsaday ama inay yar uu weyn ku fsaday marka kufsigaas inta badan wax weyn ah oo ku soo noqdo siba markay caruurta yar yar ee moogtay shan jirka lix jirka la ku fsado kiisas ku gun ku asawiyan la dankaaga adiga nasirine intan aan waxa talaad ku jirtaan adigaan sharciyad bixinaysan kiisas ku halista badnaay bulshada Soomaara walaahi walaal aan kiisaska madaniga horto wax weeyaan madanigu markasta waa wax la isku haysto kiisaska ugu la yaabka badan ha waa laba dhinac oo wax la isku haysto laakiin kiisaska deen ugu argagax badan wax weeyaan saasiman sheegtay kiisas ka kufsiga ah markaad aragtay ilmo yar oo la kufsaday ama aad u yar oo ka yar ba laba sano ka yar oo kufsiga u dhacay markaad aragto hooyana aad tahay runtii waxay ku gelinaysaa emotional baad noqonaysaa aha marka kiisaskaas horta noogu la yaab badan waxaanan ka cudur daaranaynaa aan ka xunahay kiis maxkamad galay inaanan ka warami karin sababtuna ay tahay si loo ilaaliyo dadkii loo shaqeynayay iyo kuwii maxkamadaha ku kalsoonaa laftirkoodaba ay imanayay maadaama qareennahay qareennadu waa sida dhakhaatiirta oo kale qofka sirtiisa way u dhowraan way u ilaaliyaan marka even haddaan aragna xitaa aanan kiiska dhinac ka ahayn way yara ma yara wanaagsana inaan ka waranno oon sii daba raacno kiiskii qofkii laakiin waxa noogu la yaab badan oo noogu dee argagax badan waxa weeye ilmo yaro laba sano ka yar shan sano ka yar oo kufsi ku dhacay oo imika inama leh oo hablo leh marka kuwaasoo kale guul magu soo dhamaada kiiska markay maxkamada soo galo kiis kufsi ah oo maxkamad galay oo cadaaday oo eed yar iska dhamaaday ma jirto inta badan waxay maraan xukunka u yaala ee sharciga ah ee u yaala maxkamadda panel court-ka lagu xukumaa kufsigu waa shan ilaa iyo waa shan sano ilaa shan iyo toban sano inta u dhaxaysa baa lagu xukumaa intooda badan waxaa dhacdaba mararka qaar in mid shan iyo toban jira oo aan sharciyan qaangaar ahayn sharciga caruurta iyo garsoorku xeerkaasi shan iyo toban jir maaha qaangaad suu sharcigu sheegayo shan iyo toban jir afar iyo toban jir isla ilmo yar sharciga ka qoran ayaa ilmo yar oo kale isaguna ka yar saddex sano ama afar sano haddana kufsi u geysanaya kuwaasoo kale oo underage loo eego mooyaane inta badan markay qaangaad yihiin way maraan sharciga kuwa sharci gaara lagu qaadaa ha xeer gaara bilayn xeerka nidaamka garsoorka iyo caruurta laakiin nasriinay kaimka tiriyo kale inta badan dacwadu markay kufsi yihiin ay maxkamad galaan waxay ku dhamaadaan dee sharci adeeg sharci baa lala tiigsadaa ama cidi wax laga qabsaa inta badan waxa dhacda dad kufsi ku dhacay oo haweenka haw bataane haddana arintii la yidhaahdo waxaan ku dhamaysanaynaa arin dhaqameed ama oday dhaqameed soo dhex galo taasoo kale ma dhacdaa ma berigii hore mise imika waayadii hore way dhici jirtay
waqtiyada hore oo dhici jirtay in kiiska maxkamada laga la buuxin banaanka lagu heshiiyo in inanta yeenanka hadii la rabo la siiyaba laakiin imka way adag tahay imka ma dhacdo inkastoo xeer gaar ah oo xukuumadda xakameeya oo acti fo shaqeeya aanu imka jirin haddana maxkamadaheenu waxay inta badan ayaan ka shaqeeyaan arrimaha kufsiga waa sharciyad aad u adag waxa weeyaan waa qof bilaaadan oo lagu tacadiyay sharaftiisii karaamadiisii intaba dhulka la dhigay weeyaan marka inta badan xukunkeeda way dhacdaa waa uu maraa waa markii hore markaa ahaan jirtay in lagu dhameeyay markii hore waqtiga hore xitaa annagu qareenahay way dhici jirtay laakiin imika inta aan annagu maxkamadda ku suganahay aan ognahay waxa weeyaan kiis kufsiga oo banaan ku dhamaada ma jiro haddii caddaato xukunkeeda uu maraa qofka eedaysanahayn simanay ka wada jir ahaan adeegyada sharci aad bixisaan ma qaar dadku lacag ku bixiyaanba mise waa qaar dadka si mutadawacnimaa ugu qabataan ama uga adeegtaan waan isugu dhex jirnaa walaalo qaarna waxaan ugu qabanaa free oo dee ujuura la yidhaahdaya waxaan na farayaaba xeerka ciqaabta guud oo ujuuro nagulu leeyahay sadaqa inoo noqotaa oo free legal aid baanu siinaa qaarna dee waanu ka qaadnaa markaasaasan adiguna saasoo kale saasunbay lamitahay saasunbaytahay nasirine inta badan haweenka markay tacdiyada ku dhacaan noocyo kala duwan ha ahaadaanba doontaba ha noqotee qofka dumarka waxaa laga yaaba ina ku adkaatayna wixii ku dhacay o kale ay sheegato marka qof dumara oo tacadi ku dhacay qaab noocee baydi ku imaadaan aydi ku sheegtaa iyagoo waalidiinti wadaan mise habliiba iyagu intii soo bareedhaa goobihi sharciga i marayo yacni doodii odhanaya annaga waxaasaa naloo geystay walaal horta marka tacadi dhaco horena waan u sheegay waxa weeyaan waa criminal case waxa weyaan waa kiis ciqaaba ciqaabtuna saldhig bay ka bilaabataa inta badan qofku markay wax ku dhacaan siiba uu kufsi ku dhaco waxaa loola cararaa u horeysa waxa weeyaan qofkii markaaba intentionkiisa waxaa kusoo dhacayso inuu ula cararo saldhig uu geeyo saldhiguu dhakhtar buu diraa dhakhtarku uu soo baadhaa warqad baa lasoo siiyaa dhakhtarkii haweenku waxay ka helayaan haween jooga saldhigiina hadday ka xishoonayaan waxay ka helayaan hablo ciidana askara hablo way joogaan dumar ciidankiiya intaa markay soo dhaaftay dacwadu soo gaadho xafiiska xeerlaalinta xafiiska xeerlaantu dee xeerlaantu waxay leedahay haween iyo rag intuuba iskugu jiraan marka goob walba oo stage walba oo ay marayso dacwadeedu waxay ka helaysaa cid ay ku kalsoon tahay oo haweena oo u sheegato dhibteeda hadday ka xishooto qofkii ragga ahaa tahay marka xeerka kufsigu mid qabyaa miyaa xeerka kufsigu waa laba waa xeer hore 2018kii ayaa la sameeyey goluhu baaskareeyeen madaxweynuhu saxeexo dhaqangal noqday dib baa loo celiyey amarman baa lagu celiyey amarmankii lagu sameeyey weli wuxuu marayaa golaha guurtiduu marayaa weli xeer dhammaystirana soo baxay maaha hada sidee loogu doodayaa qofkii tacadiga ku dhacay xeer gaara male xeerkii guud ee ciqaabta ayuunbaa weli lagu xukumaa oo lagu soo ogaa dacwadahaas ugu dambeyntii haddan siman ku horeeyo xafiisyadan inta badan gaarka ah ee adeegyada sharcidooda ama tacadiyada guud ahaanba rag iyo dumar cid kastoo tacadi qabtaa maxay faa'iida iyaga ugu jirta maxay ka faa'iideen tacadiyadan iyo dadkan ay u doodayaan maxaa iyaga ugu jira wallaahi horta xafiisyadu iskuma wada jiraan mar qaarka legal aid-ka bixinaya cid baa caawisa oo hay-adaha caawiya qaarna waa sida iyadoo kaleo dee waa wixii aanu sadaqo bixin karana waanu qabanaa wixii kalena dee caadi ma lacagta uga qaadnaa dee wixii faa'iide ugu jira kolley anu waxaan u malaynayaa in dee maadiyan iyo maxay ahto iyo dadkoo ay caawiyaan waayo markaan jaamacadaha kasoo baxaynay dee maadiyan kamaanaanu fikirin laakiin waxaanu dooneynay maadaama gaab badan jiro oo qareeno badan oo ragi
صوب بحين كدمر هاي نند كو نمحبله دمر كهاي دبنا إنند دبتا نقيب سن كرنو وإحنا كقبل كرنو طب كل جورس جامع حتى وحصلوا كرنو استين ندي وحي أن دوني نوان كرماني وانو ندي سيسو عندنا إن شاء الله ما شاء الله إن تجاب كها وين كبو حزن سيا حبله يجونا وهلا نقارن تعلم إذا قبل ما تنسي هذا ونا قدام بين دين عيا نصري أنا خرطة مر وربا حبلها قارن نداه ويكيرين إن ماذا صح أنا وشخصيا فيل كان مركي هراء هو بيجي جواها أنا مبرتو يعني شرعية أو عن قارن نقضه الحمد لله إلهين ويرمي لكن مركن قارن ما ذي كسب بره وحنركين باهي بدن يجرت أوردن كي تمركا إن مركا رجي حبله يا إن ما ذي أهدو كل بدين أهد بيو كل بدينهن ها مركا بس كان قارن ما ذي حبله إلا إمي كلو بهي حبله وما منهن حدي aadu badan oo de haayrkeena madu gaareen aan wax laga yaabaa inaan gobolka marood jax oo kaliya ta ama hargeysaba dhaw aan ku badan laakiin gobolada kale aad bii u sii yiri hablo haa number ka gaarin aan marka horta baahidaasina way jirtay inaan deeqa habla qareenahay ay soo baxaan aan sidoo kale nad hablaha jaamacada ka soo baxa intooda badan waxay ku kala leexdaan hay'adaha iyo shaqaalaha dawladeed ee dib u noqdaan iyo aan marka anagu waxaan sameynaa dadka markan u doodeyno xafiiskayga marka xafiisaan dadkan u doodeyno ma yana horta waa shaqo waxna waa shaqo waxna wax weeyaan aan inkastay labaduba shaqo tahay waxna waan caawinaa hay'adana ugu fangareeyaa ma jiraan iyo dawladuna naga ma caawiso dadka adeega sharciyan siinayno hay'ada kale naga caawiyaana ma jiraan laakiin waxa weeye sida ay shaqada u tahay dhaqaatiirta saxafiyiinta waxa soo dhani fiilalka soo dhan ay qareenimaduna u tahay adeeg sharci marka adeega sharci qofku xushmad baa leedahayo xushmad qareen baa laga qaadaa lacag baa laga qaadaa ee kolba dacwadu wato ay ku xiran tahay inta laga qaadaya aan qof miskiina noo imaada xoran kara ma haysto waxba ma haysto qofkaas oo kale waanu qabanaa waanu badanay afar barnahay laba inamood laba hablood barnaa xafiiskaygu kolba qofkii furaaqa haystay dacwada qofka u gali karay ayaa u gala oo wada aan inta kale laakiin da xafiis barnay waxaan xafiiska u furanay waxa weeyaan waa shaqo in simanay siday ka dhawaajisay nasriin oo kale afar qof baatiin oo xafiiskiina ka shaqeeyo ka howlgalo qareena marka idin imanayaan dadka daayeen dhibanayaasha gaar ahaan haweenka iyay doorbidaan ma rag inay u shaqeeyaan mise inay dumar u shaqeeyaan waxay markasta doorbidaan anagoo dumar oo xaadir oo joogna oo waqti kasta available ah waxay doorbidaan haweenka iyo ragga niyo sababta garan waayaanu dumarku ismayn dhabuuxiyaan wax isku kaaya dareena garan maayo waana la isku kaaya daray inantu haday inaan aragto waxay aaminsanta ideology-ga gabadhan waxba kuma qabanaysaa ana i don't know halka ideology-ga ka keenay marka anigu waxaan talaahan soo jeedin lahaa dumarow waad cabanaysaan cabashadeedu way batay way badatay way batay markii hore waxa loo oran jiray dumar baan jirin gaabka buuxiya imika way jiraane maxay taqabadan idin haysataa haddii aad cabanaysaan ciddii aad ka cabanayseen uu nin yahay kaadu cabanaysaanna uu nin yahay marka anagu seen idin caawin karnaa marka anagu talaan waxaan soo jeedinaa dumarow aanu sinda buuxino oo aanu aamino anaga idin joognaa availableina time kasta oonu sexaagaana lahayn oonu nuurinin busy baan nahay marka waxaan nuurinlahaa inaad lahayn inda buuxino aanu isku kalsoonaano waa tahay daawadayaal idil ahaantiin bay taasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii dunida haweenka oo toddobaadkani ay marti nagu hayeen siman iyo sidoo kale waa nasriin oo ka mid ah hablaha qareenada ee ku dhaqan magaalada hargeysa isla markaana ka wada tirsan xafiiska wadajir intay barnaamijkan barnaamijkana bidaa dib ugu kulmi doona waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu